gudoomiyaha xisbiga xorriyadda iyo sinaanta ee FEB laantiisa deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay sharci darro tahay in shirweyne la qabto xilligan uu dalku ku jiro xaaladda degdega ah. Waxa uu gebi ahaanba ka soo horjeestay wararka sheegaya in dhowaan uu qabsoomay shirweyne uu xisbigoodu leeyahay kaasi oo lagu bedelay gudoomiyihii xisbiga. Mas-uulkan ayaa intaasi ku daray in shirweyne xisbi la qaban karo marka ay u dhan yihiin xubnaha xisbiga isla markaana gudoomiyaha ay dooran karaan guddiga fulinta oo kaliya, balse wixii intaa dheer ay tahay qas iyo jahwareerin lagu samaynayo xisbiga FEB oo uu sheegay inuu yahay mid qaran. shirkan jaraa'id aan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay arrimaha xisbiga xorriyadda iyo sinaanta FEB laanta deegaanka Soomaalida. waxa aad arkayseen maalmahan aan soo dhaafnay baraha bulshada waxaa socday warar sheegaya in shirweyne la qabtay isla markaana gudoomiye lagu doortay. waxaan cadaynaynaa anigoo ah gudoomiyaha xisbiga Cabdinuur Macalin Xasan xerosaadka xisbigana uu ka yahay in ay sharci darro tahay waxna uuna ka jirin aana la aqbali karin iyadoo oo ay tahay xilligan aan joogno xilli uu dalku ku jiro emergency inaan wax shirweyne la qaban karin iyadoo oo ay jirto inuuna xisbigu qabanin wax shirweyne oo ka dambeeyay shirweynihii uu ku qabtay hotelkan Green ee uu goobjooga ka ahaa gudoomiyaha xisbiga Dr. Cabdiqaadir Aadam iyo dhammaan xubnihii lagu doortay golaha dhexe ahaa oo 35 xubnood ahaa oo ka koobnaa deegaanka oo dhan wixii ka dambeeyay inuuna jirin wax maxaa la yiraahdaa shir ah oo la qabtay oo wax lagu bedelay ama lagu bedeli doono ilaa inta shirweyne dambe laga qabanayo. xerosaadka xisbiga wuxuu dhigayaa shirweyne in la qabto markay u dhan yihiin dhammaan xubnihiisa. waxaa kaloo ku soo xigay kalfadhi. waxaa kalfadhiga qaban kara asaasayaasha xisbiga iyo golaha dhexe. gudoomiyaha waxaa doorta guddiga fulinta. intaa wixii ka sokeeya waa sharci darro waxna kama jiro. 2-3 ruux iyo 5 ruux iyo 4 ruux iyo 1 ruux toona waxa kama bedeli karo. waa in shirweyne wax lagu shirweyne la qabto. waa in shirweynaha oo 2-3 maalmood socdo. waa in bayaano lagu asixiyo. waa in kalfadhiga uu ku xigo golaha dhexe halka laga soo doortay uu kalfadhi sameeyo. waa in kalfadhigaasi uu guddi fulin doorto. guddi fulintaana waa inuu gudoomiye doorto. intaa wixii ka sokeeya wax ka jira malaha waana jahawareerin waana qas. xisbigu xisbi heer deegaan ma waa xisbi qaran ma aha wax markaa la mijaxaabin karo. wuxuu u baahan yahay in sharcigiisa la ilaaliyo wadadiisa saxda ahayd uu maro. waxaan cadaynaynaa bulshada u cadaynaynaa in uuna jirin wax shirweyne oo deegaankeena ka dhacay maalmihii u dambeeyay haba yaraatee ma jirto. wax lagu dooran karana oo shirweyne ama golo kalfadhi ka sokeeya wax lagu dooran karana ma jiro. intaa wixii ka dambeeya waa sharci darro. dhankiisana Cabdicasiis Maxamed oo ah gudoomiyaha duqeyda xisbigaasi ayaa meesha ka saaray in gebi ahaanba aanay jirin wax xisbi kale ah oo xisbiga xorriyadda iyo sinaantu la midaysan yahay. waxa uu sheegay in xisbiga FEB yahay mid si iskiisa u madax bannaan. xisbigu cidna bartana rama sheer rama madax bannaan yahay waa iski cidna matasho oo siyaasadda ugu matashaan ma jirto. xisbiga waa nabad, cadaalad, sinaan, horumar iyo wax bulshada anfacaya. bolisiga siyaasadeed ee xisbigu ka duulayana wixii hadda ka dambeeya maanta wixii ka dambeeya baan bulshada la wadaagi doonaa, xukuumadda la wadaagi doonaa, xisbiga talada haya xisbi xaakimka la wadaagi doonaa. wixii maanta ka bilowda xisbigu waa madax bannaan yahay iski weeye cid aan heshiis kula jirnaana ma jirto. isku soo wada duub oo hadalka ka soo yeeraya mas'uuliyiintani xisbiga xorriyadda iyo sinaanta ayaa imaanaya xilli dhowaan ay soo baxeen wararka sheegaya inuu qabsoomay shirweynaha koowaad ee xisbiga FEB oo gudoomiyaha xilka lagaga qaaday